Bismillahirrahmanirrahim. Adı isu sonu bu mağazı. Vaha ay muhutu min aşa filmi. Manilaha ay hatta bu ay muhutu kadın temiz. Ama bu ay muhutu kadın temiz. Hesap aha. İsmimi kana aha. Kırtı. Ok, adı ay muhutu kadın temiz. Sıra kıyıkı. Bu atolar. Bişi şanada bilmeyi. Tuhuha 2020. Hesabı ve matiz. Hesabı ve matiz. Gertiwey. Okay. Lesson 16. Chapter 4 ben kutimle. Mishanman ben kutimle. Vahay kutimle. Abim ayye kutimle. Vahay ma'ayla nefesi kutimle. Time. Vaktiga. O hatiya ayın lesson 15 giz hususunu. Waxa ay ahay lesson 16 ku sida minidada saacadda imisa minid baa ku jira okay iyo lesson 16 ku waxay ku midig waxa weeyaan waxay u geli doonaa saacadda imisa minid baa ku jira oo 15 keeni iyo minitiska imisa saacadda imisa minid baa ku jira yeyntaas oo midka imisa saacadda baa ku jira confession is still issue with the we would take the number of when we saw when we saw okay what are you doing months of the year what are you doing bilaha sanad ay you doing bilaha sanad ko ate wa wa we mid hijriya la gaala wa ta islam ta ama wa qamariya wa ta dayha wa ta in ma tabaratu wa ma hijriya mid no wa miladika Allah'tan ayın sanat kapıtı sana ayın bu hali mantı okuyla ayın bu niyadi gari vatası Allah sanat kapıtı ayın iskulda da kutu kalal akı bu kalara ay sanat gari etti bidine bu hata islam bu of bu hata kamriye dolayı gari bidine bu hata abadda ok hiçbiye bu hata dayaha hiçbiye bu hata dayaha miyadi ma abadda وأتمنى الأول وإلى كانت أهدي ويدي بشرى هذا السنة وما عيش
hijriyadu waa rajab okay bisha sideeda waa maxay bisha sideeda waa shacbaan waa shacbaan waa bisha aan soo dhaafnay oo taxaayada inaan dhaqaano waa shacbaan waa bisha ka waxaysa ramadaan ama bisha sideeda ayaa la yiraahdaa shacbaan bisha ramadaan oo taxaayada waa bisha ka sidii fikir saarade bisha ay sidii fikir saar waa inaan soo dhaafnay tiima waa bisha sagaalaad waa ramadaan waa bisha ay ku jirnay mika ee ayu soomaan lahayn okay bisha qabla waa maxay sadarka waa shumaal weyn shumaal waa taqaanino dhexdi shumaal tan soomaaliga waa ramadaan tii ku taray waa inta badan maqasha marka bisha shumaal ka inta ay ka maraso maxay waa shumaal weyn bisha qabla waa bisha qabla ka maraso maxay bisha qabla ka maraso dil gacal weyn waa dil gacal weyn waa bisha tan qabla ka maraso ee sanadka hijriyada okay bisha qabla ka maraso maxay kana waa wada taqaana Yeah.
أشكرك يا ماتا، أنت أسأل إلى الموجه هاي